kani waa dugsiga sare ee degmada Garadag oo maanta si rasmi ah u hoolgalay baahiyaha aasaasiga ah ee jira waxaana ku dhuftey duufaantii sagar ee ka dhacday 2017kii dhamaanba qaar ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland maamulaha dugsiga sare oo ka warbixiyay xaaladda iyo baahiyaha ku gudaman dugsiga sare ee degmada Garadag isagoo sheegay in iskuulku qayb ka mid duneen balse lagu dhisay siiska wuxuu qabsaa mudane salaad jaamac oo hadalkiisa sii wata ayaa baaq u diray qurbajoogta iyo wasaaradda waxbarashada inay si degdeg ah u dayactiro xaaladda uu ku sugan yahay dugsiga waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sidan waan la wadaagayno warbixinta iskuulkan saddu yahay soo jireenkiisii iyo hadda marxaladda uu marayo inta hadaan ka gudbo iskuulkan aan ku yeedho backgroundkiisii sida lagu ogsoon yahayba wuxuu iskuuladii ugu horreeyey ee ka bilaabma Soomaaliland wuxuuna askunkiisu ahaa sanadkii 1999kii iyadoo lagu bilaabay 52kii arday ee ugu horreeyey gobol Sanaag gaar ahaan degmada Garadag marka laga reebo iskuulka Xaaji Aadan oo isla markaana la bilaabay runtii waxa weeyaan ilaa iyo waqtigaas oo ku sinay 2002 academic year 2002-2003 up to now oo ah 2019 waxaa ka baxay 17 lood wuxuu leeyahay haddeer waxaa ku xeeran duruufo oo ah baahiyaha haysta sida la wada ogsoon yahayba wuxuu ahaa iskuulladii ay jireen dabeylihii tsunamigu ee sanadkii haddana dhaafay dabeyaaqadiisii ama bartamihiisiiba dhibaatooyin badan baa gaadhay runahantii aad iyo aad u fara badan hadday tahay gidaarka oo dumaysan horugu soo bandhignayba gidaarka dheere ku wareegsan hadday tahay ofiska iyo qaybaha stoorka waagta afrikadaas oo dumay librariga iyo laabka iyaguna sidoo kale ah dumay laydkii oo meesha isaguna ka baxo burburay dhibaatooyinkaasu waxay noqdeen dhibaatooyin u dheer duruufaha kale ee markii horeba iskaga jiray hadday tahay dhinaca biyola-aanta ayuu si darbe noqotay sidaan horeba ugu soo jeedinay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha la shaqeeya inaan ka soo jawaabtaan baaqaas horena idin ku yimi registration documentskii dhaatadiisa haysan si maamula si eegis le si maxay tahay evaluation iyo monitoring wax loo yaqaano aad dib uga soo jawaabtaan aanu aad iyo aad u rajaynaynaa maadaama aanu ka mid nahay iskuulladii dee tsunami burburiyey waxaanu jeclaan lahayn dee in si degdega loogu soo jawaabo oo baaqyadii hore laga soo jawaabo haddeerna dee waxa weye haddii bulshadu wax qabatay qaybtii waxbarasho ahaan ee wasaaradda dee halkeedii bay taallaa waana ka sugaynaa wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaanba xubnaha kale ee wasaaradda iyo ciddii kale ee markaa la kulay wasaaradda maxay tahay waxbarasho geesta kalena qaar ka mid a ardayda dugsiga ayaa iyaguna baaq u diray wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland iyo hay-adaha madaxa bannaan ee ku sugan waddanka waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan wasaaradda waxbarashada iskuulkayga waxaa ka dhiban baahiyo badan ayuu ka cabaday oo u baahan yahay dhowr horena waanu hadalladaa waanu dhiibnay cidna uga soo jawaabtay weli maanu arag oo wasaaradda heer madaxweyne macalimaan arag iskuulkayga dayacad badan buu qabaa suu u yeegyahay waad aragtaan jingadii male dabeylaa qaar dumiyo la tegey daadadka sidoo kale anagu dadkiina aanu ka midana bari baanu nahay galbeedun dowladdu maan wax tarine dalkiini kan buu ka mid e anna waxaan leenahay iskuulku aqoon la'aan waa iftiin la'aane halena iskuulka dadde noo dhisisaan wadantii waxbarashada guud cid qaliya mal cid uma khaasaa ma garta aqoon la'aan waa iftiin la'aan bali ma garta walaa siyaasad baan jirin walaa madaxweyneaan jirin haddaan aqooni jirin ma garta waa lafdhabarta bini aadanka ee nolosha weliba maamus dadweynaha degmada Garadag ku socda iskuulka ugu dakhli dollar
يعني برنامج حق حكومة نقول معها ومدينة دحينا وأنا وسارد أي كنت أرمى أن تروفا حاجة فوين كا بحال خلينا قدام بس هاي لعب كي دوسي كسرة دق ما ذكرتك وصافو صارتي حالات آد ودرن أي كم يتهاي لنا عشين قدا سيبر كا يروف كا وقبيها بكعي عبد السلام جماعة وربعين تستار تي في قردك